السلام عليكم ورحمه الله وبركاته سودو واد دمانا خيارته كخولان كوريسكيني لما غباي كومباتيا كوريسكيني بايثون نو سوداي ما انت ان شاء الله 10 كان قادن انه وحنا نكون دونا ما دام حسابات كان سو غلني حساباتكي وحاين كسو غدبنا هادو الله يدو اريثماتيك اوبريتريس كي بن سو ارغني ما انت وحنا يقدون اريثماتيك وحنا يقدونا نوع كلا اوبريتريس كلو لو يقانا كومباريشن اوبريتريس كا اوبريتريد اما حسافلد عيداسي كبدين كولا ارثماتيكا ها لحوه هاين اما لا تضمن وادنو هاين يسا وحا كميدا بلاسكي اسكو جينتي كاتشرتي ايه دو الله يدو موراليسكي ايا كميدها وانتو حنو من دونا بايثن كومباريسنس اما وحلا يقانا كومباريشن اوبريتريس لو قد ولو ادبرين سينا دمان اوبريتريس كان والغو نحستمالا وهذا دو تيشافة برو اما بايثن برو لو قد دون تي برو دمان اوبريتريس كان والغو نحستمالا هذا اوبريتريس كان ما تدقان الله يقانا كومباريسن اوبريتريس و اوبريتريس يدان استعمالينا ومركان وحسبر بردقينا ايه مقع واسك عقا مقضى كومباريس واسبر بردق لابا تيران سبر بردقينا وكالي لابا تيران مكا سبر بردقينا شيء اوبريتريس كان ادكسن اما الله شيء اما الله حرف اما الله نمبر سبر بردقينا اوبريتريس كان ادكسن الله يقانا كومباريسن اوبريتريس مكا اوبريتريس كاني والحمد لابا دا عرده لابا اسكو خلطان حدان مكا يدعو دا ايري غالفة من اغس هل يهدان لا اغس labada farqa wada xayoma u fiirso ha ku soo dhaweeyo labada farqa wada xayoma marka waxaan dhe egas waxaad ku shubtaa taa assignment operator baa loo yaqaan casharka damaan ku arki doona waa dhe meesha hal equal ay taalo laakiin meesha dhe laba equal taalo macnaheedu waxa ay tahay equal weeyaan sala faal haddii calaamadaasoo kaliya taalo assignment operator baa loo yaqaan isla casharka damaan ee waan ku arki doona assignment operator baa loo yaqaan laakiin haddii meeshii laba equal ay taalo markaas aan noqono samaxay hadduu laydo equal caadiya marka tan waa maxay hadduu la idmo waa waxa noqonaysa tan markii sheegno comparison operator ayay noqonaysa marka labada hal kala fahmo oo marka taa akhriisa ha waa akhriin eegas waxa leegtay hal laakiin waxa akhriida eegas waxa lagu shubay hal tan baa laakiin eegas waxa leegtay hal marka labada calaamadood equal ayaa loo yaqaan hadii calaamada tacajub iyo hadduu la idmo iyo hal calaamada noocaas ay sabar bartaa not equal baa loo yaqaan calaamadaas haday dhanka eegayso galbeed ay eegayso wax loo yaqaan greater than haday dhanka bari eegaysana wax loo yaqaan less than hadii calaamada bariga eegaysa iyo equal shaakil isla aan wax loo yaqaan greater than or equal to waxay ka weyntahay ama leegtahay tusaale ahaan waan arkaa calaamadaasna waxay waa less than or equal to bilixda mid baan isla arkayo practical hadan visual studio code keenay mana oo less than 10 ama dhahna less than maxay lesson 11.by aan aragno bal labada baan isla arko tusaale waxaad ka soo qaadaa saaxiibkayow eegas inay noogu jiray qiimaha loo yaqaan 10 bay noogu jiray eegas haday no like teman hore noogu jiray assignment weeyaa weeydana waxaad ka soo qaadaa inay noogu jirtay qiimaha loo yaqaan 5 ama 6 bay noogu jiray hadoo comparison operators ka midmidu isticmaalayna imaka inaan dhigi karayna waan dhigi karayna maxay equal waan adeegsan karaa waxaan leenahay print waxaad noo soo daabacdaa weligaana ogsoonow true or false ay ma no soo baxdaa hadan dhaanay marka eegasi waxa ay leegtahay way filimka balaaxiya xoo eegasi waxa ay leegtahay way yaan ku soo dhawayay mar bal eriga fan way eegas oo ku jira qiimaha toban ku jireen waxa ay leegtahay anaba waxa ay leegtaba la akhriyay way ma sax waan soo ruba ma soo been ee waa been waxa ay eegasina waxa noogu jiray hadduu la imaa toban bay noogu jiray eegasina toban bay noogu jiray wayna lix bay noogu jiray marka isma leeka oo waxa no soo baxdeen eriga loo yaqaan false bana nisle eegno hadan kale la korna naran dhahno nisle eeg eriga no subax waxa waa force waxa isma leeg hadee laakiin hadan dhahno kor printe aanu adeegsan not equal to ahay oo aanu dhahno eega si ma leeka oo calaamadi aan adeegsan waxay tacajubka iyo equal oo wada socda why eriga yaa no akhra xoy eega si ma leeka why ila calaamada yar not equal baan ku soo sheegnay halka ma keen taagnay not equal ma leeka eegasi oo qiimaha 10 ku jiray maleeka way oo qiimaha 6 ku jiray jawaabtu waxa ay waa run ha maleeka true bay noo sabxto silifan halka oo saaleega true hadaynu dhahno ka waran dhahno print waxa noo sadaabacda ama na tustaadu la idmo eegasi waxa ay ka weyntahay calaamadaas waa ka weyntii why run baa soo been eegas oo 10 ku jiray ma ka weyntahay way oo 6 ku jirtay jawaabtu waa ha yadeena true bay noo sabxi doona aan eego ee taa turiin noo soo baxay hadayno aks ka u dhigna dhahna dhahna ka hor ee print waxa noo soo daabacda doon la idmo print waxa noo soo daabacda
agasi waxa ay ka yartay calaamada ay markii bari eegayso waa lestan agasi waxa ay ka yartay hadoo laydmo way taas horumba ma soo been agas oo 10 ku jireen mar walba wuxuu ku jiray value ku jiray 10 faaribalka agas la ila 10 ku jireen waxa ay ka yartahay faaribalka loo yaqaan way oo ku jireen 6 horumba ma soo been waxa ween waa beende oo way way 6 baa ku jiray 7 naga weynaata tartana foolas ayaa noo soo bixi doona markana ku celino haw baqan weliga أي أي فولس أي أي نصب حي هاي نصب حي فولس هاي نصب حي فولس operator is equal not equal greater less than سالو خني وانا رجني اوكي وحنا منا تالو يقنا greater than or equal فلان اغنو وحلينا برينت وحنا نصب دعوة دول ليدمو اجاسي وحا اي كوين تاي اما لاك تاي واي مرمبا مصابين ee waxa leena agasi waxa ay ka weyntahay waarun laakiin ma leeka marka waxa uu or ay meesha ku dhax jirtaa marka waarun day agasi waa ay ka weyntahay why laakiin halka waxa lagu qoron firsa agasi waxa ay ka weyntahay ama ay waa ereganaysina ama leegtahay why waxa leena way ka weyntahay waarun turu weeyaa waa maxay waa turu ay na subax hadal cagsiga u dhigno waa khald oo dhahana printu waxa noo soo dabada dool laydmo agasi waxa ay leegtaa waxay ka yartahay ama leegtahay way laba mid tahay mana kamana yarana mana leekana way day taadirta waxa loo soo bixday erig loo yaqaanay falls baan loo soo bixi doona marka erig bixinadaas loo adeegsan firsimo koreega satoonbay nagu jiray waydina lixbay nagu jiray mar walba variable kaga wuxuu matala value ku jiray marka wax leena x oo nagu jira variable loo yaqaan x oo nagu jira value ga loo yaqaan 10 wuxuu leeyahay way ee aqliin ma leeka taadirta waxa loo soo bixi doona hadoo leeyahay erig loo yaqaanay falls waa taano subaxay erig loo yaqaanay falls tan kalena eegas oo qiimo kugu jiraan 10 ma leeka way waarun true ba taana noo subaxay doon marka comparison kala adeegsanayo laba shay baa soo baxa true ama falls arin saddexaad oo kala soo baxaya ma jiro waxa laana eegas oo ku jiraan 10 waxa ay ka weyntahay mar walba afkaas halku eegaya weyn waxa ay ka weyntahay way waarun oo 10 way ka weyntahay 6 saddexdeed taana true weeyaan tan kale waxa eegas way ka yarta 6 oo way ah taasna waa falls kama yarade tan kale waxa eegas waxa ay ka weyntahay ama leegta waa ama hawar oo ay ka weyntahay sida darteed waa falls tan kale eegas waxa ay ka yartahay way eegas waxa ay ka yartahay ama leegta way waa falls mana kamana yara mana leegta sida darteed falls bay noo sabaxay arinku saas uu ku dhacayo comparison operator isku sidaas ayuu soo hadan ka tusaale kale ka bixino oo aynu dhahno tusaale kale waxaad ka soo qaada magacayga ama waxaan dhahnaa ka soo qaado kale ee operator waxaan sameysan loo yaqaan ee variable loo yaqaan number 1 waxa noogu jira numberka loo yaqaan 14 bay noogu jiray variable kala sameysan oo loo yaqaan number 2 isagana waxa noogu jiray hal ayay noogu jirtaa hadaan ma ka dhaxay in ku diinay hadaan ma ka dhaw print waxa noo soo daabada number 1 wuxuu leeyahay calaamada equal baan ku sheegay waxay leegtahay number 2 warun baa ma soo baxay true baa soo baxay mise false waalay la garanayo waxa soo bixi doona falls ayaa soo baxaya way isma leeka day ilaa number 1 free to be nagu jiray number 2 waxa nagu jiraa markaa isma leek laakiin calaamada hadan ma ka dhigno calaamada ajabka waxay soo bixi doontaa waxa weey number 1 ma leeka x loo akhri way less number 1 ma leeka number 2 waa run true baa soo bixi doonta taan silifan hadan la ka waran number 1 waxa uu ka weyn yahay calaamada ka weyn aanad eegsan warma ma soo falls number 1 afriit min ugu jiray ma ka weeyey number 2 haaday ila afriitan buusag wahay true bay noo soo bixi doonta adiga arkay hadan cagsiga u dhignaa number 1 wuxuu ka yar yahay number maxay 2 false ma true number 1 afriit min ugu jiray ma ka yar yahay number 2 wana may taana waxay noo soo bixi doona false bay noo soo bixi doonta markana ku celino waxaan khaladnay number 1 oo kan ah high space ka markada okay ayna ku celino markale waxaa la subaxay falls bay la subax kama weynadee ee kama yaran jira number 1 iyo number 2 kama yara hadaynu dhahno ka waran number 1 waxa uu ka weyn yahay ama leeg yahay number 2 waxa uu ma soo falls ek uu ka weyn yahay number 1 uu ka weyn yahay ha ek number 1 uu ka weyn yahay ama uu leeg yahay number 2 marka uu ka weyn yahay saddexdii waxaan la subaxdana eriga loo yaqaan true bay noo subax doonta hadayna calaamada sida kale u jeedina dhahno number 1 wuxuu ka yar yahay ama leeg yahay number 2 waa false tee kamana yara mana leeka taa dadka waxaan la soo bixiyay eriga loo yaqaan false
marka kuwan waxa loo yaqaana comparison operators waana lix laamid adigu inta operator inta faariiba la sameysid tirooyin ku gura dabeedna sida doontid comparison ka u isticmaal insha Allah iyadoo fara badan oo marmar nolosheena caadiga ah noo waafaq doontana insha Allah waan arki doonaa laakiin hal xasnay ku loo yaqaana operator comparison operators ay lix yihiin kuwii horena arifada comparators lix bay ahaayeen ama toddoba iyagana waa lix fiidiyow assalaamu alaykum.